muddo afar cisha oo ay dalka dibaddiisa ku maqnaayeen madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo oo ka qayb galaya wadahadalladii dhexmaray Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ay gogoshiisa fidisay dowladda waddanka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka iyo sidoo kale warbaahinta kula hadlay gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland, waxaana uu faahfaahiyey wadahadalladii dhexmaray Soomaaliland iyo Soomaaliya. Shirka markii la dooday ee cudurradoodooda soo dhigtay madaxweynayaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog rooraa, waxaa la go'aamiyey la yidhaahdo arrinta waa culustahay. Markii horeysay in la garabsado arrinta waa culustahay. Hadday culustahayna oodan camad sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan wadiyay xageenu ka bilowna. waxaan ku dhari dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiyey horta ha la fulin. Dee markaasaa la bilaabi doonaa haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatee haba weynaatee haddaan kuwii hore la fulinay maxaa tuduma laga bilaabi? Sidii baa lagu guddoonsaday waxaa loo saaray guddi wasiiraha. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso oo idin sheego guddidaa wasiirada ah iyo adna oo wasiirka hore ah. iyo maxamed biixi oo wixii u aqoon iyo awood hayay maanta shirkaha kaga qayb galay oo isla socday oo telefoon lagula socday iyo wasiirada af shanta halka fadhiya maxamed biixi baa shirkaha ku jiray oo isagu nairobi kaga jiray. Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. waxaa hubaada shanta halka fadhiya afartaa wasiiriyaad saddexii cisho u dambeysay sagaalka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horreeyaan tobankay soo baxayan saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyay. inta badan iyadoo la cadaysay dhiigu karayaa bannaankii gudaha loo soo baxayay, waayo dadkana la doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. nasiib darro waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxaa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhagsan may ahayn ama dareemaya halka xumadu maraysa iyo waxaa jira nasiib waraag. dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba kolba anayo saleebaan waxaa noqdayaa noqono waa barukaadiya dee degdeg mayne inaga haddaan lahay barukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo guraaday anagoo xalay waa la kala kacay waa run in lagu kala baxaa waa rumoosa. laakiin dowladda jabuutiga guntigeeda isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago ma waa la kala gar qaadanaya waa inaan soo saara komitee. waxaa la weheliayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weytaa oo yidhi ma waa la xalinayaa waa la eegayaa sida loo kala garanayay waa loo kala kala qaadanaya. wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiga la isu qabtay. markii hore ee arrintan la weydiiyeyna waxaanu ku galnay ma doonayno shir inta la isu yimaado la ysalaamo walaal walaal leena kala tagee haddii hawsha loo gelaya si dhab ah oo muddaysan oo midalba waqtigeeda la qabanayo waa ama lagu heshiya ama la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baaba. laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu ciid sawir lagu tusaayo iyo tu abata maxay ahay mudaaharaah iyo midba ma rabo. horta shirkan xurkiisa waa kaa waanu soconayaa marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin tii dhaqaalaha oo ka dhalisan tihiin oo ay soo taageen inama meesh joogo wardi anaga dowladdii dhexe oo anaga caalamka la midna idin kalagama ictiraafsanaa oon ku nid ciddii ku dooratay iyo cidda aad u talisa oo ula tag anagu idin umaynaya anagu anaga isaga madax banaan ta caalam ka soo joogsana taase oo ay si daba ugu yidhahdeen qolada wax bixisa Maraykanka ugu wareeya annagu Soomaaliya oo dhan baan waxsiinaynaa haddii deyn laga saamaxana Soomaaliya oo dhan Soomaaliyadii hore oo dhan isku sida waxsiin hadday idaan heshiis ku ahayn socon mayso sida u qaybsanaysaa iyo sida ulamaysaa deydigay sitaakiisii. marka waa la iskala soo gudbay anaku doorsay dee ictiraaf ahow managaas wa ictiraafsana dowlad doonna. waxaan kolkaa aada iyo aada u mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtay ku dhacday oo iminkana aan u baahnan inay halka fadhiyaan horta yar seexdaan ilaa saacada hore maanta soo jeedinaya halkaa markaa ka gudbo dadka hawshan qabanqaabiya beesha caalamka mid baynu ka rabna Soomaalilandan mid baa laga rabna qoladaynu sahayna waxba kama rabna xamar ma wada hadlayno waynu ishaynaa waynu iskhilaafsanahay waynu kala fognahay
عالمك أيه ولماذا نبغى الشيء إنه هالك مكنا تاجناه وقد يدين عالمك جالسيننا وأي عالم كذلك سقطوا وكان صارا أما والله هذا البالو كان صارا أما محكمة مركا عالمك هو حمل الشيء إنه هذا نهارك هو الشيء إياه إذن كان سوالي هالشيء ما صعنس والله هذا أنا ما صعنس وأي بعشر عالمك وأمريكا كوبتو وياه وحمل الشيء إنه لبا دولة استوليب أنا هذا اختياري حريركو سار تلفزيون كمدح بنانا ستار تي في كده قصر كمدح تويد الصومالي لان